aynu ku bilownay warbixinteena mar aan maanta booqasho ku tagay xafiiska basaska caasimadda. Gaasi basaska caasimaddu waxa ay iga warrameen inaan markaasi baska qiimihiisa aan la kordhin karin, iyagoo oo ku sababay xaaladda abaarada waddanka ka taagan iyo in dadka danyarta aanay qaadi karin qiimaha in markaasi sare loogu qaado waa siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale farta ay ku fiiqeen in shidaalku markaasi caalamka uu ka kordhay, arrintaasi way dareensan yihiin. Waxaanay guddidaasi sare ee basaska caasimaddu meesha ka saareen warar maalmihii dhowaad la isla dhex marayay oo sheegaya in qiimaha shacabku baska ay ku raacaan in la kordhinayo oo sure loo qaadayo, arrintaasi way meesha ka saareen. Geesta kale, darawaliinta ka hawlgala basaska xaafadda Jigjiga ee Rubaxa ayaa waxay si wada jira uga warbixinayaan in qiimaha markaasi baska lagu raaco ay kordhinayaan oo ay ku dari doonaan 500 oo shilin. Waa siday hadalka u dhigeen, iyaga oo ku sababayay shidaalka oo markaasi sare kac ku yimid. Waxaan ugu kordhinaynaa gaadiidkood dadku saaran yihiin baa goosanaya. Gaadiidka Jigjigeerna waxay socdaan 14 kiiloomitir, waddada 200 bay ka soo jeedaan. Markii horena naaftadu 70,000 bayad, markii 500 lagu kordhiyey lowrku gaadhigu la dhaqaaqaana 70,000 bayad waa la isleegaysiiyey. Dowladda iyo xafiiskaasi tibasna waa la isla kaashadeeyey gaadiidkii odayaasha. Iminkana way ka sii dirto habeen keliya 54,000 fuuleen oo aanu yaabanay. Cidna la hadlaysa iyo meel aanu tagno iyo meel aanu dhaqaaqnaana ma jirto. Marka waxaan doonayaa xukuumaddu inay si degdeg ah noo soo gaadho Khamiista, haddii Alla yidhaahdo soo socota, in gaadiidka 3,000 lagu raaci doono meel walay joogaanba. Yaryar iyo waaweyn macal caasiga waa lagu raaci doonaa. Dab la taagay buu caasigu ka soo noqdaa. Gaadhiga waa basaska waaweyn ee gaadiidku waxay ka soo noqdaan waddada 214 kiiloomitir buu tagaa. Kabiibsigu wuxuu ka soo noqdaa masallaha dushiisa. In Maxamed Mooge wuxuu ka soo noqdaa toonagteedii. Marka waxaan doonaynaa in si degdegana loo soo gaadho oo cabashada iyada wax laga qabto, sidaalkana siyaasadda laga saaro oo ummadda sida laga daayo. Qolada guddida ee shidaalka keenta maxaa halkan fariin aad u marin lahayd? Waxaan u fariin u marin lahaa inay dadkii baktiyeen oo dadkii anagu inaan yaro nusa saaca la soo siiyey islaam berede iibinaysa ayaanu soo qaadnaa dan yara. Gaariga marka laba loo qaybiyo, laba kun noo dhiiba, qaarna 2 bad bay noo dhiibaan, qaarna 2,000 bay noo dhiibaan. Dadkii ma awoodayaan, laakiin gaarigii oo socdaa markuu goosto dan baa kordhinaysa. Dadka soo shaqeeya shidaalka keena ee ururka shidaalka waxaan u sheegayaa qolada kaalmaha ay sii cadaabayaan, anagana inay sii cadaabaysa inay ka daayaan oo shidaalkii wax ka yar dejiyaan, anaguna dadka lacagta aan ka dejinay. Waa tahay adoo ka mid a guddida, maxaan ku dhahay, guddida basaska ee Jigjiga yar, isla markaana gaadiidka ka hawlgala dhinaca basaska. Waxaan jeclaa basaska, waxaan maqlay kharashkoogii waa lagu yar kordhinayaa 500 shilin. Arrintaasaan jeclaa, bal hataa inaad dareenkaaga dila wadaagta. Maxaa keenay inaad kordhisaan xilligan basaska? Waxaa keenay caalamkaa keenay, caalamka hodaya arkaya wixii waxa ka socda. Koobkii shaaxay shalay 2,000 ku cabbaday Islaamiyu waxayna yidhaa 200 bar milkii siyaadaas jaadkii wax cuntadii cuntada daruurigii waa adii arkaya maalin kasta waa inu bakhaarku kordhisanay. Cid soo taagan sana ma jirto iyo cid xukumad. Waxaa ka baxay meeshii dowladdii xakamaynaysay wax ma garatay. Nin kastaaba wuxuu doolo wixiisa iska oranaya. Anaga laakiin caqabad aad iyo aad u badan yaan haysataan iskaashatada basaska nahay. Waayo taa waxaa sababay si aan u leenahay dadkiina u naxariista ayaanu dadkii ka hag ismana bixinayaan 2 bar iyo 3 toona. 3 haddaanu ka dhignay maanta way sii kordhayaa, aad u wad ogta. Kogan maanta la yidhaahda basaskii 3 bay ka dhigeen, cuntadii iyo shidaalkiina ayagu sii kordhinayaan. Kogaa dowladda waxaan ka codsanayaa wax kordhiskani dan inoo maaha, bulshada Soomaaliland dan umaaha. Dadka iyo dowladda waxaa la doonayaa inaa waxa laga tashado oo qiimaha la xakameeyo, waxa la soo siisanayo. Hadday daashi tahay, hadday shilaa tahay, wax kordhisku wax ma soo wadayo. Kogan maanta 500 ku darno kii raashi kula uu sii kordhin, masaakiintii aan waxba karayn baa la fuulaya, ma garadhe. Kogaa waxa haboon, wax kordhiska waxa ka haboon iyadoo inta laisku tago mar qula la wada dhigo gaadiid iyo bakhaar iyo wax kastaba inta la xidho magaalada mar keliya la xidho la yidhaa maxay inoo daran. Wax kordhiskani dalka maaha, waayo kogan maanta kordhiyo kii bakhaarkuna u kordhinaya, kii suuligu kordhinaya, wax loodhay basaskii waa kordhiyay, inaguna waan kordhisanan.
warbixintan kooban halkan waxa ka soo jeedinaya isla marka soo qaban qaabi aniga oo ah Cabdirus Rooray aqyaarintan warbixinta warbixin lamid aan ku kulmi doono sidaas iyo isma dhaafno.